kitaabkaada iyo diinkaada keliyaan u xukuntamaa, oon gar hadday timaado u geystaa oo kala bax kitaabka ma idhaahdaa, wax kalena ma ogoli. Soomaali maxay yidhaahdeen, waila dastuuri ya xaakamtu idinku wadaadeen sheekh keli soomaali bisa maaha, soo sidaa maaha, iska ilaaliya. Wa ilayka xaakamtu, baab tawxiid baa laga hadlayaa. ألم تر إلي يزعمون فلا وربك وما اختلفتم فيه من شيء في حكم الله قرآن كرد أساس أود الوريدية مخلوقات كان إلهي با أبوري سو أضمه أضمه إلهي ما دول كان إياس كلي الله أضمه أن يا أبوري الله أضمه داسي يو دقن كإلهي أولي هاي كتاب كلهم مامو إلى هابو الله سرعي ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها آيات الزمر يسوع قبط إن أنزلنا عليك كتابا للناس بالحق كتاب من الله يعني للناس للناس ضدك الله يعني اللي هو حكومة إذن هداد مركز هذان ها إلهي بان أدومي زنا هدول كأسكا إسكال لكن صومالي وحام مولي أو لغو دقي هي دستور بالغو دقي حربيكتا لغو دقي dhaqankii xeer dhaq xeer xeer Soomaali baa lagu dhaqi muslimiin matihiin baniya lasu sheegin Allahumma laka aslamtu bintin weeye bena layal batini bal maxaad u hoggaansateen qaanuunkii reer galbeed iyo reer mareykan faraj wuxuu inoo keenay wa ilayka xaakamtu ma aha wa ila dastuuri iyo baynal koor iyo xeer dhaqmeed xaakamtu weeye المغلي سبحانه أن كتابك هو منزل دستور كنا ومقدس لا بحكم أزقر وسعود أربع متفرقون خير أم الله الواحد القهار أصحون يسبين لسو شيء ملاقين وحوق قلي عود محمود وحوق ملاقا قلي فرطة صالة مكان ده يقلي سي ملاقين وحوق قلي صومالي مركز الدولة ده أدونك كتشير إلهي كتابك شطوري بين الكور الدستور كي مرايكا نقاتي يا فرنسيس يا انجلس قاتي اد مسلمين مودان بملاقين قلاي حقا ان الدفاع علينا قل مطار حولنا كب حساب اسئله عليا كلا فهم ادونك سدو يا هي كتابك الرب يهضد ان اوهي لينكرين ها الهي ابري لكن قال لي ما هكا قيب قاضن بين الليدين شيقين Soomaali dadka dad adduunka ugu basar xun way maga dhinac laga fiiriyo dhanna waxa hadii uu shoo wax ka fiican ma jiro marka dhinac ka fiiriso waa reer balaaya ah dimuqraadiyada waan dabaqayna ummadii beer kaga dhigay shuuciyay qaateen wadaadii bay ku laayeen kuwii gaalnimada keenay oo wali fulinin bay fuliyeen iyagu waa reer waalan maajid barra shuuciyad waxa la yaabtay waxa la meeshad maraysa wali anagu maana gaarinba kuwan hadda dimuqraadiyada bilaabay ee aad cadii ciidankiisa ilaa kuwa hadda jooga kulligood ilaa laba layn baan soo gashay layn dimuqraadi iyo layn shuuci ah mid walba kuwa gaalada ayaa ka horeeya qaanuunka khaliisnimada iyo sinada iyo baqtiga oo hadda adduunka la marin la yahay barbaan Soomaaliya inay ku mariyaano muqdisho hadda ku marinays gabdho inay isguursadaan raggu inuu sida dameer isu boodo hadday kugu qasbaan way wadaar haday wanaaga qaataan waa reer qamaama qamaama way haday xumaan qaataan waa imtixaan kale banu israa'iil way reer banu israa'iil maxaad ku arkay qoliya allah yaabto wanaagooda iyo khayrkooda oo dii maantor maxaad iyaga u noqon weyday xaq kale waxaa lagaaga sheekeen kuwa balaaya oo dishu bini aadam wax maxay ahaayeen shu waa bahalaba soomaalidu sidoo kale way marka carab baan galaaba yidhaahdaane bal hal la baaro asalkoodu inay yuhuud yihiin in kale allah soo baaro شو عاوز من معي كل تاي؟ يا؟
warka been wey warka gandhi iyo qolyaha meelaha la wareegaan been wey fircoon wax noo gala ma jiro fircoon soomaali ma ahay qibdi buu ahaa dhulkan soomaaliyeed khaasatan gobolkan bari iyo waqooyi iyo usoo safri jireen wax ka qaadan jireen maydiga iyo xabagta iyo waxaas uunsiga ka qaadan jireen ganacsina la lahaayeen laakiin shuqul kuma lihi soomaali ama waa carab ama waa reer banu israa'iil waa u dhexeeya ma jiro waxa kale sheegaysa jooji jaamaco ilaahay aanu hagaajiyo ahlan iyaga ayna ma hayne ilaahay aanu toosiyo khayrka allaha tuso wanaaga allaha kusoo dabaalo cadowgana allaha ka qabto